waxa la soo gabagabeeyay cod bixinta wareega koobaad ee doorashooyinka golaha deegaanka ee gobolka Ohio iyo gobollo kale gudaha Mareykanka ah inkastoo ay jiraan kuraas la shaaciyay in lagu kala adkaaday haddana qaar ka mid ah kuraasta sida adag loogu loolamayay oo uu ka mid yahay kursiga degmada saddexaad ee gobolka Ohio ee magaalada Columbus kaas oo ay ku tartamayeen Ismaaciil Maxamed iyo Kale Haabo waxa wali la shaacinay natiijadii kama dambaysta ahayd laakiin waxa jira dabaaldegyo hor u dhac ah oo loo sameeyay qaran Ismaaciil Maxamed oo hoggaaminaya codadka inta la shaaciyay waxaase laga yaabaa in saacado ama maalmo ay qaadato ku dhawaaqista natiijada kama dambaysta ah boqolaal ka mid ah taageerayaasha Ismaaciil Maxamed oo isugu yimid goob lagu sugayay natiijada kama dambaysta ah ayaa dabaaldegyada kadib waxa la hadlay Ismaaciil Maxamed Munira Cabdullaahi oo ku guuleystay kursiga degmada sagaalad xildhibaan Dantefias oo asaga laftigiisa ku guuleystay degmada koobaad maamulaha ololaha doorashada ee Ismaaciil iyo waliba Munira waalidiinta labada tartame iyo qaar ka mid ah kooxaha ololaha doorashada Ismaaciil Maxamed Ismaaciil wuxuu cararay 2018kii kursiga 25aad laakiin Ismaaciil wuxuu ku lusgareeyay cod runtii aad u yar laakiin kama u saharin dadaal fara badan kadib waqti fara badan kadib naftiisii oo soo dhisay siyaasaddii si fiican u dhexgalay kadib Ilaahay subxaanahu tacaala wuxuu qadaray isla kursigii oo magacii laga bedelay oo loo bixiyay District 3 caawa oo taariikhdu tahay 2022 bishii August 2nd inuu Ilaahay ku guuleysiiyay waxaan leeyahay mabruuk alf mabruuk walaalkay maasha Allah Ismaaciil Maxamed iyo walaashay Munira Cabdullaahi runtii waa farxad inoo tahay Soomaali dhammaan waa awwal marra fi taariikh Ilaahay subxaanahu wa ta'aala ha barakeeyo ummada Soomaalina Allah ha barakeeyo markala waxaan leeyahay waan aad iyo aad ugu faraxsanahay taaniidaasi naga gudoomo insha Allah ta'aala ummada Soomaaliyeed gaar ahaan magaalada Columbus Ohio taariikhda waxay noqotay sidii kooxar sheegtay macnaha taariikhda Mareykanka ma aha taariikhda Soomaaliya bis waxa way taariikhda Mareykanka awwal marra fi Ohio fi Columbus Ohio magaalada Columbus Ohio oo Soomaalida dawladdi ma aragtay kamid noqotay waxaan u maleynayaa intina meesha ku jirta campaignkan ka qayb qaadateen aan ay Soomaalida degan community Soomaalida degan Columbus ama gobolka Ohio wax ay la hareen ma jiraan ama Ismaaciil hawin gareeyo ama gabadha hawin gareeyo insha Allah ta'ala hal effort lama harin kulligin aad baa u mahadsantihiin insha Allah ta'ala and there will be other individuals insha Allah ta'ala naftooda iyo maalkooda dhigay waana soo socdaan insha Allah ta'ala waxaan rabaa kaliya inaan laba point kaliya kor istaago number 1 campaignka anagaas kale it's our campaign qof walba soo baxay qof walba codeeyay qof walba albaab garaacay waxaan rabaa inaad dhamaantiin fahantaan inaad idinku leedahay campaignkan this is your campaign dhamaantiina guuleysanay wax ajiib runtii ilaa oo aanan marnaba ilaaweynin intii aan campaign ku jirnay dadkii faraha badnaa oo noo iimaanayay iyo commentyadii ay bixinayeen waxaan marnaba ilaaweyn islaan indala oo u loo haayo oo soo baxday oo tiri waxaan u yimid halkan in waxa la yiraahdo aan even though aan arkaynin indhihii lagu taabanayay laakiin qalbigaan ka garanayaa bay tiri waxyaalahan la yaabo kale waxaa ka mid ah nin qaliin galayay oo yiri inaan dhimataa laga yaabaa therefore intaan dhiman waa inaan codkayga bixiyo waxaa garan kartaa waxyaalahaas oo markaa waxay weyn dhiirri gelinayaan runtii anaga sababta aan u dhiirri gelinayna wax kale ma aha waxa waaye waxaan anaga leenahay Soomaali leedahay Soomaali ka shaqeysay Soomaali wada leedahay Ohio has made history today Ohio waxay sameysay taariikh maanta guud ahaan Mareykanka waxa la soo eegayaa Ohio maxaa yeelay ma aanan dooran oo kaliya hal xildhibaan ee waxaan dooranay labo waxaan ku faraxsanahay kuna faanaya ninkan dhalinyarada ah iyo Munira waxayna ii ahayd sharaf in aan labadoodaba la shaqeeyay So I am proud of this man, this young man. I'm also proud of Munira. I had a pleasure of working with both of them. There was a lot in our way. Waxa jiray waxyaabo badan oo na hor yaalay. Waxa jiray dad oranayay in aanan dhaqaale aruurin karin. Waxa jiray kuwa kale oo dhahayay Ismaaciil ma lahan xirfad ama shakhsiyad hoggaaminimo. Waxa jiray kuwa quursanayay sheegayayna in waqtigiisi uu dhacay. Laakiin waxaan u sheegay in Ismaaciil uu guuleysan karo iyadoo aysan jirin cid laga tagayo haddii aan dhiirin gelin karno hal qof ama laba waxaan maalgashi ku samayn karnaa in aan sameyno taariikh cusub sida halkan ka muuqata taasoo ah taariikh cusub oo aan maanta sameynay It's about making sure that we leave no person behind okay so I want to make sure that in ogtihiin
waxaan ees wax ciiso ku imaaneysan ahayn waxaan macaawa furnay arbaab xirnaa fuudsoddon sano waxaan jibinay arbaab furnaa xirnaa soddon sano waxaan u dagaalamaynay wax kale ma ahayn new generation waxaan rabaa caawa inaan ii sheego kulligiin dhegaystaa furtaan inaan hal mar u sacbisaan dan Davis Gerald This campaign wax easy ma ahayn also Carlton where's Carlton many of you maybe you don't know Carlton used to be district 27 today the Davis 25th I know him for over 20 years he's not even helping us he's navigating he's the icon of the behind all these things happening okay so I want to make sure thing people know that this the people we are what we are say hama waxaanahay dad maxaanahay madaw ah we are black we are black we are minority we are belong to here we have made history we have changed ohio we have changed ohio's landscape and we will continue to change it this is just the beginning We will continue to change it. We will continue to have our voices heard. For too long, we have not been heard. We will continue to have our voices heard. Thank you all for everyone. We continue to work. We're not going to stop here. Hase Hanana, do not stop here. We continue. Thank you all. We're going to continue. Thank you all very much. Jazakum Allah khairan. Jazakum Allah khairan. Ilaha idinka awal mariya. Dadalkina guusha muhalu gari. Wada jirska awwada shaqaysan. Markalabad bhaidin kuad sunaya. ducadiina inaad dhalinyarada ugu ducaysiin een maaragtay muniiro waa gaas shaqada hadda bilaabaneysa inuu ilaahay isku fidneenin diinteeda inuu ilaahay ka fidneenin ugu duceeya taas ay ku codsanayaa waalidiinta een waxaan leeyahay aad baad u maasantihiin ilaahay subxaana wa tacaala haydinka abaal mariyo hawsha culaysad aad gasheen insha allah waalidiin kale iga dambeysa ismaaciilna allah u fududeeyo awada u ducaynaa kulligan insha allah een waxaa loo baahan yahay on inay wada jirka socdaan oo weli hawshan waa dheer tahay mid sahlan ma ahan columbus ma lay maqlayaa gobolka ohio gobol aad iyo aad u weyn oo 12 milyan ku nool yihiin magaalada columbus oo ay ku nool yihiin 36,000 40,000 oo soomaali ah ma lay maqlayaa waxaan idin leeyahay may maqlaysaan waa istaahishaan waad shaqaysateen waad dadaasheen waa mutaysateen xilkiinnii waa gudateen hadda dhallinyarada unbaa xilkii saaran yahay baridii iyo bilaawihiiba waa loo dhiibay annagu hadda waqti ma haysanno waa mahadsantihiin waa histori weeye mahad ilaahay bay u sugnaatay wax yar baa noo dhiman ismaaciil isaga wax yar baan weli sugaynaa waxa weeye muniira waxa weeye waa history weeye say muniira sheegtay this is all on us waxaan hal qof wuxuu samayn kara ma ahan waxaan annaga qof kasta inuu wax iska qabto waay every single person meeshaan volunteer gareeyey ama hal maalin ha imaado ama maalin kasta taagnaado qof kastaa ka mid eh allah subxaanahu wa tacaala mahad iska leh guushaan waa guul soomaaliyeed waa guul guud ahaan ummadda soomaaliyeed leedahay gaar ahaan ree ohayaa iska leh hambalyaan leeyahay muniire iyo ismaaciil muniire iyo ismaaciil soomaali baa maal gashaday muniire iyo ismaaciil soomaali baa maal gashaday waa ku kalsoonahay waa garab istaagaynaa min 8 sano noo joogayaan mid walba xaafiiska u joogo labada degmo degmada sagaalaad iyo degmada saddexaad soomaali baa leh reer ohio waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo guusha adinkaa iska leh ismaaciil muniir waa caruurteennu weeye marka guushan annagaa iska leh soomaali reer ohio iska leh marka iyagana waxaan leeyahay hambalyo aad baan idin salaamayay dhammaan inta volunteer garaysay assalaamu calaykum walaalayaal waa farxad laba xil dhibaan oo isku mara taariikhda ma dhicin waana ku faraxsannahay waxaana qayb ka ahaa dhammaantiin bulshada soomaaliyeed marka thank you dadkii nala shaqeeyey oo qaybta ka ahaa iyo dadkii u codeeyey labada xil dhibaan marka waa taariikh qorantay maanta
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. هلك وحنا سلام على محمد الصوماليات نشر أوهايو عاوة قول السني وحمد علنا لما أنا يرد صاحب هذا البرنامج هك شقينا أي وحمد علنا لما أنا صاحب صوب أحد عدكو دبتي وقدم بين مقالة يكونوا شيء ويران لحظة كم كبرنا يا عاوة قول ستي وحن أود إلى إسكال المهدك إلهي لما أقف قصة صوب أحد وما تسيه أي تيم كيغا منيرو يا إسماعيل بقى وما ستين ميدو كل إيران أيوة فنتي عاوة وحن سكون نمد هلك كان حفلة تن وحوي كقول يستين لا بقف ولا نيراء الصوماليات وفنتي وحوي مدبر السوس عطي نيراء سوى حكم إسماعيل محمد يا منير عبد الله مركب وحوي هلك كان حفلة ده نروح له بدن وحال سوني من إن مارتي لوصل بقدريه فنتي نوع تاريخ نمرك وهو رئيسي دقمة أوهايو أما جوال أوهايو دقمة كولومبس ما كان جوال أوهايو ay Soomaali xilkan ku guuleysatay marka waxay noqon doontaa wax waxtar u leh bulshadeena iyo dhalinyaradeena iyo heegsiga soo socda waxaan kale halkan uga faa'iideysanayaa in dadka Soomaaliyeed arintan ay si dhab ah uga faa'iideystaan waxa weeyo dadkii kale oo ino sharaxmi doona ama qoraasta soo raadin doonana aan si dhab ah waxa weeyo u garab istaagno